inta badan erayada ay dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaalaan oo kala duwan ayaa waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan erayada la soo gaagaabiyay iyo sidoo kale eray suuqeedka ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa saameyn weyn ku yeelanaya dadka dibadaha ka yimaada ee ku soo laabanaya dalkooda hooyo waxa aan la kulmay tiro bajaajley ah kuwaas oo ka shaqaysata magaalada Muqdisho iyaga oo ah dadka ugu badan ee isticmaala erayada noocan ah ee la soo gaagaabiyo ama ah eray suuqeedka waxaan weydiiyay dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilliyada qaar iyo sidoo kale sida uu yahay isticmaalka xilligan eray suuqeedka kaas oo meesha ka saaray afkii caadiga ahaa ee Soomaaliga oo qayb ahaan lumay wallaahi waa eray hadda oo lala qabsanayo oo markii mootada camal la soo raaco qofaad qaadaysa camal laba dhagax jil daada laba dhagax maxaa ka wadaa camal anigana waxaan leenahay $2 aan ka wadnaa marka marmar waxa loo maleena wax oo aflagaada camal aad qofka aad caynayso wax xanaaqa marka kabacdi waa la fahansiina marka soo qanacsanbo oo mootada ka degaa marka qofka hore ituur macnaha waxa waaye ilaa meesha ka dahay waxna ma watay iyo coday wajtaa iyo coday naftirkeeda maxay tahay iyo coday naftirkeeda waxa waaye macnaha wax ma wati tii naftirkeeda oo macnaha la sii af Soomaaliye waay oo laga dhigay macnaha igu qaad camal igu qaad iyo coday waxa sadhan waxa waaye eray hadda Soomaali oo gadaal ka imaado waay waxa u badan laba dhagax iyo toor iyo igu qaaday iyo ma fahanti marka maalmaha kamid ah waxaan soo qaaday qof oo dibadaha ka imaaday markaas oo idhay meel hebel baan rabaa meel igey waaya soo fuulaan laba dhagax toor markaan soo qaaday kadib ima wareysana markaan meeshii rabay aan geeyina wuxuu idhay laba dhagax toor maxaa la dhahaa markaas anigana aan dhahay laba dhagax $2 aan ka wada aniga laba dhagax ma aqaan oo dhahay dhagaxanta ma gurbasaaw aniga dhahay anoo wadaalac yar raacdayba marka aqabad xunaa laga kulmaa badanaa dadka dibidaha u badan dadka magaalada kula joogo waa fahansan yihiin wax walba dadka qaarkood waxay ku leeyihiin $1 aan wataa igu qaado $0.5 aan wataa igu qaadana waxaa waaye igu geey meeshaan rabo inta haddaan isticmaalo laba dhagax tuur iyo hal dhagax tuur iyo waxyaabahaas waaye dadka aan ku qaadnaa oo mararka qaarkood haddaa dagaalo aan kala kulanno iyo barabaleen badan cabdiqaadir maxamed axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaan weydiiyay saameynta ka dhalan karta sii joogtaynta hadallada macna ahaan aan la fahmi karin oo ay bulshadu adeegsato kuwaas oo meesha ka saari kara afkii Soomaaliga ee asalka ahaa saameynta haddii ay sii socoto ay keeni karto waxa waaye hadalkii dhammaayee la yaqiinay ee murtida lahay ee buugaagta iyo qoraalka laga sameeyey la yaqiinay inay macnaha saameyn u keento waa laga yaabaa oo macnaha maragtay luqad kale to qasha ay noqoto because of ayadiina lama qori karo wax la qori karo maahan oo waa luqad suuqeed waaye lama qori karo dhibaato waxay u keenaysaa marka luqadeena directiga ahayd ee tooska ahayd ay dhibaato kale u keenaysaa waxaan ku talinayaa had iyo jeerna aan ku talinayaa luqadeena hooyo lama ilaabaanka ah ee aan u dhalannay ee aanan marnaba ka baxaynin in loo hiiliyo waxa suuqeedka iyo waxaasoo dhan iyo luqadaha ajnabiga waxaasoo dhan laga loo tanaasulo luqadii dhabta ahayd ee buugaagta inoogu qorneed in loo tanaasulo luqadaasna maragtay lagu wada hadlo afka Soomaaliga oo markii hore culays kaga imaanayay erayo English ah oo ku dhex milmay ayaa haddana intii hartay u muuqata kuwa iyagu xitaa meesha ka sii baxaya Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad Shabeelle TV Muqdisho